wuxuu ku dilay midida geelka lagu qalo si macnaha qof xitaa iska daaya qof wax ku dhalay qof kale xitaa islaamid aan loo dilin u dilay murugo ayaa ka jirta gurigan waxay la tiraayeysan yihiin nacdo ku dhacday gabadhooda qamar cabdiraxmaan cumar oo ah hooyo dhashay 12 caruur oo loo keenay ayda oo meyd ah dhacdadan ayaa timid kadib markii seegi qabay qamar uu ku dilay toori ama midi kadib markii ay murmeen marxuumad qamar cabdiraxmaan iyo seegi qabay qoyska ayaa la murugaysan arrintan oo ah dhacdo xanuun badan oo ay la yaabeen dadka murugada xoogga leh ay haysato waxaana ka mid ah hooyada dhashay qamar hooyo kaltuuma maxamed mataan iyo ehlada kale ee gabadha guriga ay tacsiida taalo ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah ehlada marxuumad qamar cabdiraxmaan cumar dhacdo xanuun badanaa ka dhacday saa u jeediin nin xaaskiisii gacantiisii ku dilay caruurtiisii ay meeshan ku wada ooynayaan ilaahay u naxariisto sabar iyo iimaan allah naga siiyo walaashay waaye ilaahay u naxariisto qamar cabdiraxmaan cumaraa la yidhaahdaa ninkeedaa dilay wuxuu ku dilay oo ku handaday lacag ayada ay leedahay $25 eh wuxuu ku dilay midida geelka lagu qalo si macnaha qof xitaa iska daaya qof wax ku dhalay qof kale xitaa islaamid aan loo dilin oo u dilay marka ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janna ilaahay siiyo asigane xaqeeda micnaha inuu ilaahay usoo berberiyo oo cadaaladda wax loogu qabto oo micnaha cadaaladda ay xaqeeda ay usoo dhiciso wuxuu ka dhacay xamar jajab abaaro 5 saac ay ahayd oo 30 daqiiqo weliba ay la socoto 5 saac ay bare ahayd guriga markaas waxaa kula sugnaa wiilkiisa oo 15 jir eh iyo caruurtii kale oo guriga la joogtay gabadhii ilmaha dhashay markuu handaday oo lacagta uu ku handaday wiilkiisa ka qabtay oo soo kala waday wiilka markuu soo wado bannaanka ugu soo bixiyey waa ka daba imaaday adoogii habartii oo bannaanka wiilka uu soo bixiyey bannaanka ku dilay midida gacmaha ku jijibiyey gacmaha hadda ku jijibiyey mididii oo wadnaha ka geliyey 9 midi oo ku dhuftay 12 da'aaday u dhashay 3 dhimatay 9 hadday u joogtaa 4 gabdhood iyo waxaa joogta 5 wiil wax khilaaf ahoo wax hore u dhacay oo la xaliyo maahane hadda wax khilaaf ahoo jiro ma lahayn hadda midaana cusub wixii hore u dhacay macnaha nin inaagtiisa mar walba waa is dagaalaan laakiin taas waa bal xaliyo hadda hadday cusub tahay lacag isii haddaada isiinayna waa ku dilaa nafta u dhaafi magaalada muqdisho ee caasimada dalka iyo deegaanada kale ee dalka kuma cusbo dhacdooyinka noocani oo kale zikriye cusmaan cabdizigi soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.